garyaqan Cabdinaasir Maxamed Shideel oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si weyn u taageeray go'aanka xukuumadu ka soo saartay seerbararka seerbarkaas oo muddo dheer soo jiitamay isla markaasina saameyn weyn ku yeeshay bulshada kala duwan sidoo kale garyaqanku waxa uu dawladda hoose ugu baaqay inay hoos u eegto dadyowga kala duwan ay cashuuraha ka qaado isagoo sheegay inay dadku isugu jiraan kuwa taajirin ee kuwa danyara isla markaasna uu soo jeediyay dawladda hoose inay dadkaasi kala duwan hoos u eegto ay cashuuraha ka qaadayso go'aamadii imika u dambeeyey waxaa jiray go'aan ka hadlayay oo shalay la baahiyey xagga dhaqaalaha iyo kobaca muxuu ahaay wax soo saarka runtii meesha lagaa baaray meel aad u wanaagsan bay ahayd in sixirbararka lala dagaalamo oo dadka noloshooda lasoo kobciyo waxaa ugu muhiimsan oo go'aamadii ku dari lahaa waa aan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ay qusaysaba ku baraarujinayaa arrintaa inay ku kaabaan si ay dadka noloshooda u soo kabanto in dib loogu noqdo shirkadaha dhaliya faa'iidooyinka faraha badan dib loogu noqdo oo faa'iidada ay shirkaduhu soo saarayaan wax macquula laga dhigo siiba shirkadaha keena maciishadda iyo waxay dadku laga maarmaanka ay ku nool yihiin shirkadaha dib loo eego siday faa'iidadoodu tahay wax loo jiga ay ummadda saaraan oo dib loogu noqdo waxyaabaadka saa'idka ah ee dadka xagga nolosha ka saaran waxaa kaloo muhiim ah in iyadana dawladdu ay isku daydo cashuuraha in laga daba tago oo xaqa cashuur bixinta ee la leeyahay wax dadka culays saa'ida ku ah aan la saarin dadka ee dib loogu noqdo cashuuruhu inay wax loo jiga noqdaan oo dadka ay iska awoodaan inay bixiyaan muhiima in la dhiirigeliyo oo cid walba oo dhaqaalahaysa iyo shirkadaha lagu dhiirigeliyo in ay soo wax soo saar dalka geliyaan inta fooqyo dhaadheer iyo waxyaabaad aan daruuri ahayn lagu mashquulsan yahay in lagu mashquulo wax soo saar ummadda wax u leh oo cidi dhaqaalahaysa ay wax soo saar geliso dhinaca kale garyaqaanku waxa uu si adag uga hadlay wadahadallada soomaaliya iyo soomaaliya inay habsidan ka duwan oo ay u maraan ictiraafraadinta isla markaasna ay ku daydaan waddamada caalamka ee imika la ictiraafay sida ay u heleen iyo dariiqii ay u mareen ictiraafraadinta hadalka soomaaliya mar walba waxaa loo jiga in aynu innagu ka dhimbiil qaadanno ciddii inaga horreysay ee ictiraaf inooga horreysay qaabka ay ictiraafka u waajaheen haddaynu tusaale ahaan u soo qaadanno dawladihii inaga horreeyey sida dowladda la yidhaahdo ee imika la ictiraafay sida latvia lithuania iyo estonia waxa ay ka go'een dalka ruushka xilligii ay dalka ruushka ka go'een may ahayn qaar lagu qasbay ama sharcigu uu ku jujubay inay la hadlaan ciddii ay ka go'een sida ay kuwaasi ahaayeen baynu innaguna la xeernahay oo horta ma jira xeer innaga inagu khasbaya in aynu mar walba ictiraaf ku helno la hadalka soomaaliya xeer kuma qabo international lawga iyo public regulationku sidaa ma qabaan oo kuma qasbanin mar walba ictiraaf helidii inaan walaalaheena soomaaliya wada hadalo walaalaha soomaaliya si kale inu wada hadli karaa duruufaha inaga dhexeeya waxaa jira haddii ay dawladi burburto waxay heshaa oo ku yimaada cid ay iyadu dayn ku leedahay ama iyada dayn ku leh waxaa jira si ay wax u qaybsato oo asadka dawladda uu u yaallo gobollada kala duwan ama dawladda markaa kala go'aysa qaab ay hantideedii inama dhan u raacsan tahay arrimaha danta ah in laga wada hadlaa waa muhiim mana sharci ahaan bannaana in iyadoo aan laga wada hadal mabda'ii aqoonsiga iyo goonisutaaga in la bilaabo dhinaca wada hadalka muxuu ahaay arrimaha danta sida loo kala soocanayo bergid wata waxaan go'aamada waxaa ka mid ahaa arrimaha muxuu ahaa ee hawada iyo waxaa laga wada hadlayay waxyaabaad noocaasa waxaa ka horreeya oo laga tallaabsanaya mabda'iyan maxaa horta jira sidee bay wax yihiin ma la kala go'i karaa mise muxuu sharcigu muxuu taa ka qabaa inaynu looyaro u samaysanno iyaguna dad sharciyaqaana adeegsadaan xagga sharciga la xoojiyo taas ayay mar walba ku habboon tahay in qaabkaa loo kala baxo cabdisamed jaamaxmed cabdisamed gire telefishinka yaryaal magaalada hargeysa